Arrinku waxaad ku micneyn kartaa in Prime Minister Roble uu bedelay boggii taariikhda xumayd ee Soomaaliya ku dhacday, oo ahayd muwaadin Soomaaliya iyo jabhadii xoreynta ONLF, in ay labadaas dhinacba lagu xadgudbay. Taariikhuna ay u ahayd dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba inuu maanta Roble saxay arintaas ayaa caddaynaysa. Marka ma guul siyaasadeed oo Roble u gaaray ayaad leedahay way tahay arrintan? Cabdillaahi, ka weyn. Of course, Roble arrintan sharaf buu ku helay, magac fiican oo Soomaalinimo ayuu ku helay. Waanu ku mahadsan yahay, taariikhduna waa xusi doontaa. Inta badan taariikhda lama tago marka la dhex joogo, laakiin marka la tago ayaa dib loo fiiriyaa. Roble wuu ku ammaanan yahay, taariikh fiicanna wuu ka helay. Siyaasadda wax ma u taraysaa? Haa, waxay u taraysaa, maadaama arrintani ay Soomaaliya oo dhan xanuun ku haysay, aadna looga hadlay. Wax aan taariikhda Soomaaliyeed ka dhicinna ay arrintani ahayd. In Roble arrintii uu saxay waxay ku tusaysaa in uu maanta qaaday jiho ay ummadda Soomaaliyeed u badan tahay, aadna u quweyneyso. Dhinaca kale, madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii xilligaasi Xasan Cali Khayre, maxay uga dhigan tahay arrintan? Waxay ugu dhagan tahay wax bermadow ugu taala arrimahooda taariikhda ah. Waxa kale oo ay ka dhignaan kartaa, Cabdillaahiyow, haddii dalku si fiican u ragaado oo axdiga u yaalla constitution-ka dib loo xoojiyo, in xataa daaqad ay u furan tahay in labadaa shaqsi eed sheegtay maxkamadda soo taagi doono, oo ku aadan in ay meel kaga dhaceen kow, shaqsiga wadaniga ahaa ee Cabdikariin Cabdiqalbi Dhagax, iyo laba, in ay ummad Soomaaliyeed oo cadaadis ku jira oo halgamaya meel kaga dhaceen. Marka waxay furaysaa daaqad in hadhow maxkamad la soo taagi karo. O N L F iyo Cabdikariin Qalbi Dhagax, go-aanka xukuumadda muxuu u tarayaa isaga xilligan? Waan ognahay Ethiopia way sii daysay Qalbi Dhagax, ONLF waa laga saaray liiska argagixisada oo urur caadi ah oo tartami karaa loo aqoonsaday. Intaba xukuumadda Roble arrintani dee waxay u taraysaa in ay Roble iyo xukuumaddiisa ku soo celiso jihadii awalba ilaa 1940-yadii markii SWAESHA la aasaasay. Waxaan ula jeedaa Qalbi Dhagax iyo ONLF waxay u tarayso go-aanka xukuumadda. Dee waxay u taraysaa runtii liiskii ay gelisay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan ONLF-ta oo ay tiri waa argagixiso in taas adduunku uu dib uga noqdo, oo la yidhaahdo markii horeba ciddii nagu amartay inay kooxdaasi argagixiso tahay baa dib looga laabanayaa. Meel lagu qabsan karo ma jirto, meel lagu xuli karaa ma jirto. Marka waxay tusaysaa in markii horeba lagu gafay, haddana ay siinaysaa shahaado in ONLF aanay ahayn argagixiso. Qalbi Dhagax waxay u tahay waxa la yidhaahdo saamax, uu marka horeba ogaa inaanu khaldanayn, ummadda Soomaaliyeedna dhinaciisa ay jirto, ayay hadda u caddaynaysaa mar labaad, isla dowladdii ku amarkaa ku riday inay dib uga noqotay, inkastoo shaqsiyaadkii isbedeleen oo ra-iisul wasaare Roble oo arrintii hormood ka yahay welina ay ku cambaaraysan yihiin labadii mas-uul ee marka horeba arrintan ayagu curiyey. Waaye waad ogtahoo waa musharixiin labada xubnood ee hadda weli farta ku gudan tahay, sida madaxweyne Farmaajo iyo Khayre. Intaba suuragal ma tahay arrintan inay saameyso mustaqbalkooda siyaasadeed oo doorashadan ugu horeyso? Aada iyo aada iyo aada bay u saameyneysaa, dirbaaxo xun bay ku tahay. Runtiina wax marka dadku islahaayeen waa la ilaabay bay hadda badka soo dhigaysaa. Marka haddii aanay dee ummadda Soomaaliyeed intay durooga qaadatay aanay seexan, arrinta siday ku iloobaan way adag tahay. Marka baarlamaanka la fadhiisin doono kol laba qaarkood, arrintani waxay ku yeelanaysaa culays iyo waxyeelo, markaana go-aankay gaadheen wax ka bedeli karta. Dadka duraya go-aankan waxay leeyihiin waa go-aan siyaasadeed oo aan hadda macno weyn lahayn, maadaama baarlamaankii dalka ama baarlamaanka hadda waqtigiisu dhammaaday uu bishii November laalay qaraarkii xukuumadda ee ONLF argagixiso lagu aqoonsada. Marka dooda adiga maxay kula tahay? Cabdillaahi, horta dee baarlamaanku waa sharci dejiye oo qodobka 63 ilaa 69 waxa uu tibaaxayaa hawsha iyo shaqada uu baarlamaanku qaban karo iyo awoodda uu leeyahay. Innaba kuma jirto baarlamaanku inuu arrimaha noocan ah oo la xidhiidha arrimaha
arrimaha dibadda foreign affairs baarlamaanku shaqul kuma leh. Baarlamaanku waa sharci dejiye ee policy waxa la yidhaahdo, ama hagid ma dejiyo. Marka arrintani shaqul ba marka horeba may ahayn dowladahan iyo hay-adahan loo sheegayey in ONLF ay argagixiso tahayna, dee baarlamaanka ma soo wacaan uma yidhaahdaan ninkaa ma idiin xidhnaa ma idiin qabanaa. Waxay la macaamilaan fulinta arrinta fulintana lahayd, fulintiiba hirgelisay, fulintiiba haddana ka noqotay. Marka baarlamaanku wuxuu rabay inuu ummadda Soomaalida u sheego inay ka xun yihiin arrintana aanay la qabin fulinta, laakiin innaba iyada arrin u taalla may ahayn. Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Faysal Roble oo qadka toos ii warramaya isagoo ku sugan waddanka Maraykanka. Faysal, aad baad u mahadsantahay.